Real Madrid ayaa kula biirtay kooxda Chelsea si ay ula socoto Raheem Sterling kaasoo qandaraaskiisa Manchester City uu dhacayo xagaaga soo aadan. Sterling oo City kusoo biiray 2015 ayaa ismatala oo xor u ah heshiis inuu la galo kooxduu rabo. Welina wax heshiis cusub ah ma gaarin. Sterling ayaa horay si qurux badan ugala hadlay Real Madrid xilli ciyaareedkii la soo dhaafay iyo booskiisii tooska ah. 27 jirka weerarka uga ciyaara England ayaa dhaliyay 10 iyo 13 gool Premier League labadii olole ee la soo dhaafay, iyadoo Gareth Bale uu ka tagay Real iyo Martin Diaz iyo Luka Jovic oo ku dhibtooday waqtiga ciyaarta iyo goolasha. Carlo Ancelotti ayaa xiiseynaya saxiixa Sterling kaasoo ka shaqayn kara garab lambar 9 ama weeraryahan labaad. Thomas Tuchel ayaa sidoo kale doonaya inuu kor u qaado weerarkiisa kadib markii uu goolal ka waayay weerarka afka hore ee Chelsea xilli ciyaareedkan. Khaldoon Almubarak, gudoomiyaha City, ayaa xaqiijiyay Isniintii in kooxdu ay ka tagi doonaan laba ciyaaryahan oo kala ah Fernandinho iyo Sterling. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa ciyaaryahanada kubadda cagta ee ugu mushaarka badan xilligan la joogo. Waxaynu soo qaadan doonaa afarta ugu mushaarka badan iyo isbuucii inta lacag ay qaataan. Kaalinta koowaad waxaa ku jira Kylian Mbappe oo PSG u ciyaara, wuxuu isbuucii qaataa 650,000 oo pound. Kaalinta labaadna waxaa ku jira Neymar oo PSG u ciyaara, wuxuu isbuucii qaataa 606,000 oo pound. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira Lionel Messi oo PSG u ciyaara, wuxuu isbuucii qaataa 600,000 oo pound. Kaalinta afraad waxaa iskula jira Cristiano Ronaldo oo Man United u ciyaara iyo Kevin De Bruyne oo Man City u ciyaara, waxayna isbuucii qaataan 385,000 oo pound. Waxaynu sugeynaa ciyaaryahanada xilli ciyaareedka soo socda iyo siduu noqon doono mushaarkooda. Taageerayaal aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin sida wacan ee aad noo dhiirigelisaan oo mar walba aad kor noogu qaadaan. Waxaan kaloo idinka codsanayaa inaad like iyo share iyo commentiska aad kusoo dadaashaan si page-keena uu kor ugu sii kaco. Hana ka caajisina inaad mar walba ku xirnaataan channel-keena ama Facebook page-keena. Mar walba waxaan idiin soo gelin doonaa wararka caalamka iyo sports-kaba. Waad ku mahadsantihiin dadaalkiina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.